مال او شاب ساكا لغال هشيو دريس كان هايو بركدل دريس هين مشي كران حنكوشينا غورغا ما كوشينيا وحان ربا ارنتاس غلبت ان لا عدهو انا تلا وا كديدنا هدو نو تلا تلا وا كديدنا مركا ورو دينو بين كشيغا هم نوغو سو غلاي ايدين وا كفانا وا اسكا ايرن نفتاينا مالكا كبل قريهان او هاسنا قريها غلبت ما قبيلان او هاسنا شاب او هاسنا galabt qoriga anaga shabaab aan hoosana olkaynu shaabo olkaynu ceyr maahan olkaynu mursada maahan habir gidirna maahan abgalna maahan olkaynu shabaab ka soo horta waxa soo hireena marka waramo calaamada xunaana shabaab aan la heshiinana meel kasta oo lagu arkana markaas waa la soo qabanaya hadii qabasho diidana waa la dilaya intaas ma isku raacsana nama kaasu ayaga ku xugu yihiin sheekha sheegay ayaga ku xugu yihiin haddii shabaab uu kacaan iyo haddii is soo dhiibaan inkay iyo wadnaan xeer imaayna anaga oo sheekha no sheega shabaab xoolaha inuu baabiyay oo hantida inuu baabiyay oo ceelasha inuu baabiyay oo guryaha inuu baabiyay xawno reebay xaan kula heshiinna lama yahay ilaahay ugu dhaarshay wax warkaasa wax ka xanuun badan dadkay dhintay ka xanuun badan dadkay naga dhintay wax ka xanuun badan ninka saaka calmi xunaan oo shabaab aan heshiinayn markii oo haddana adduun inuu ku noolado aniga dhex joogaan ay rabaan noloshooda ilaahay ahaa laakiin aniga dhex joogi maan horta markaas go'aankaas ma ka qaadanay aad iyo aad u mahadsantay nimankaas calmi xunaan sheegtay kuwa shabaabka hor naqaano shabaab ay jiraan laakiin xabad xabadka ka soo tagay oo dadka inuu ku soo dhex noqdo raba meeshaan agnaa ku duleynaa arintaas waa naga go'aan.